wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beele iyo waliba agaasimaha bangiga adduunka ee bariga Afrika Beele Bildi ayaa maanta si wada jir ah u saxiixday 80 milyan oo qaybtii hore ee mashruuca bangiga adduunka oo dowladda Soomaaliya ku abaalmariyay. Wasiirka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa sheegay in heshiiska maanta iyo waliba heshiiska dhowaan dowladdu ay la saxiixatay midowga Yurub inay muujinayaan dadaalka xoogga badan oo ay dowladdu ku doonayso in ay dib ula falgasho caalamka. Madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxiixanay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagta 80 milyan sida agaasimo idinku sharaxay ahayd waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthka u soo galaya haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa iyaguna ku xiga 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada wada ayaa ku xiga 140-kaasi horta halkaas ayay ku dhammaanayaan. 140-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabanay ayaa layna yidhi si fiican baad usoo qabatay anageed socodka ayada cid walba ka qayb gashay iyadoo madax inoogu tahay ma noogu yihiin madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxaan filaynaa waxa weeye maalin dhaweydna waxaa seexin oo kale lacagtii EU ina siisay oo 100 milyan ahayd ee euro 130 meelaha ah. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacayaan waxa weeye shaqada aan soo qabanay haddaan tahay dadka iyo dalka Soomaaliya haddaan nahay dowladda iyo dalka oo dadka wada socda shaqadan soo qabanay bay ka markhaati kacaysaa. Xaqiiqadu waxa weeye haddaan sidaa kusii soconno inaan meelo waaweyn gaari doono oo adduunyada la tis qaadi doono adduunyada la falgeli karo aan innaga lafteenu wax qabsan karo. Waxaa kaloo ku darayaa halkan anigoo ka faa'iidaystay fursadan shalayto waxaa la abuufgaray soo maahay budgetku inuu kacayo waa aragteen. Waxaasoo dhanna waxa mahadeeda iskale waa ummadda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee nagala qayb gelaya geedi socodka in ama deynta lanaga cafiyo ama dalkeennii dhaqaalihiisa la soo noqono. Haddii ay beedmo waxaa filaynaa sanadka soo socda inay waxaay wax ka waraysanay ma dooraan. Laakiin anagu sidaan always idhaahda waxa weeye buur aad u dheer ayaan fuulayna. Buurtaasina lugaha ku daalaya waad harraadaysaa dhibaatooyin baa ku qabsanaya laakiin dusheeda buurta ayaa biyo yaallaan haraadkoo dhan kaa biinaya. Taasina waa markaan inagu isku filaana weeyaareen dhaqaalaheennu inagu waa soo kicino. Dhanka kale agaasimaha bangiga adduunka ee bariga Afrika Beele Bildi ayaa munaasabada lagu seexday heshiiskan 80 milyan ah ka sheegtay in bangiga adduunka uu aad ugu ammaanayo dowladda Soomaaliya sida ay xil isaga saartay horumarinta dhaqaalaha iyo weliba geedi socodka hanaanka cafinta deymaha. Ensuring that the systems are in place to utilize and monitor the expenditures of government. And these are key foundational elements for any government. And it's a core area where the World Bank is involved in many countries across the world. So we're very pleased to be continuing to build on the successes that we've seen so far, Minister, and we thank you for your partnership in that regard. The second project, which is the recurrent cost financing project, is a new phase of this project, which has been to date supporting the development of the payrolls in central government and the building of capacities across government. But in this next phase, it's moving in an important new direction of building on the progress made to provide services to citizens through the federal member states. And this is key, and this is what, in fact, the World Bank is all about. It's about working with governments like the Somali government, but governments across the world to support. Wasaaradda Maaliyadda ayaa sanadiha inoo soo dhaafnay waxa ay wax ka qabatay hanaanka dib u xalinta deymaha lagu lahaa wadanka iyadoo qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyay sanadkan. Cabdullaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada madaxda dalka ee Muqdisho.